magaalada muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa iyadana ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo waliba in loolamo lagu jiro xilalka kala duwan ee lagu wado dhowaan in uu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolba meesha wax maraysana haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin halkan ayaan idinka soo gudbinaynaa saacadihii la soo dhaafay ama 24 saac ee la soo dhaafay waxa si weyn baraha bulshada ee laysula dhexmarayay warar sheegaya in xayiraada dhinaca socdaalka lagu soo rogay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo waliba xubno kale oo ay saaxiibay yihiin waa mudane Fahad Yasiin Haaji Daahir oo isagu haatan ku magacaawnaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba waraannu ka helay ila kale ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in amarkani aanu ka soo bixin gebi ahaanba sida dadka qaar ay ku warramayaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jira ayaa la yidhi amaba naloo sheegay amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo xubno ilaa iyo 4 ama 3 xubnood ah oo uu ka mid yahay Fahad Yasiin Haaji Daahir ku wargeliyay hay'adda ama laanta socdaalka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyaha agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inaanay ka bixi karin guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, taasi oo sabab looga dhigay jiritaanka eedeymo ay u soo jeedinayaan amaba eedeymo maxkamadda ciidamada qalabka sida loo soo gudbiyey oo ah in gal dacwadeed uu ka yaallo. Sidaasi daraaddeedna inta ay iska baraxayaan amaba inta laga helayo damaanad buuxda oo goortii loo baahda keeni karta, waxaa uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amray ayaa la yidhi inaanay xubnahaasi uu ugu horreeyo Fahad Yasiin ka bixin magaalada Muqdisho, balse marka uu isagu dhammaysto ee lasoo magacaabo xukuumadda cusub ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya, markaasi uu amarkaasi ku ekaanayo, balse inta isagu uu joogo ee uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaanba dadka eedaysan ee ay suuragalka tahay in ay ka baxaan magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan in ay ka baxaan. Warkani ma aha mid xaqiiqiyan aan xaqiijin karo, balse ila kala duwan oo iyagu sheegay in ay hubaan ayaa nala wadaagay, balse wixii ka yimaada amaba haddii uu dib wax iska bedelo waxa weeyaan ma aha mid anagu aan mas-uul ka nahay, balse xubno waliba mas-uuliyiina oo ka agdhow saraakiisha kala duwan ee hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaanu ka soo xiganay. Warkani ayaa soo baxay kadib markii sida la sheegay mudane Fahad Yasiin Haaji Daahir oo isaga waayey kursigii xildhibaanimo ee gobolka Hiiraan uu ku matalayay beeshiisa kadibna doorashadii looga adkaaday saaxiibkii, ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in uu isku dayay in uu baxo oo uu dalka dibaddiisa aado, taasina waxa ay dhalisay amarkan la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxaa iyadana anuxu ka helay amaba war uu naga soo gaaray mas-uulka lagu magacaabo amaba musharixii hore ee xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, kaasi oo in dhowaalaba ahaa maxbuus ama muddo ku dhow 4 sano ah wuxuu ahaa maxbuus u xidhan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba sida warka aanu ku helayno xubno isugu jira golaha wasiirada iyo waliba xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya gaar ahaan aqalka hoose ayaa waxaa loo xil saaray siidaynta iyo kiiska ama arrinka Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, kaasi oo sida la aaminsan yahay u xidhnaa sifo sharci darra ah.
حلبان كان لجو مجاعب حسين إيدو أيها واحد الله شجعي إنه جروذين وياه جد جني الحكومة دا فدرال كصومالية أم جعوضي حرقة إن مختار روبو أبو منصور واحد الله شجعي مختار روبو أبو منصور إن لوقا دا إسبتال كديك فر إم جلدا مقدشة عاصمة دا دلك صومالية هالكاسي أو لجو سمين أيوه باريتان يوليبا إن جرم الدقدقة يدريال عافيمات يدا الله شجعي حال ديسو إن أي آد أوليدته waxa suuragal ah ayaa la yiri in loo qaado dhinaca iyo dalka Turkiga waa hadii xaaladda uu ku sugan yahay waqti haadirkan ay wax iska bedelaan amaba ay sii darsato balse ee isbitaalka Digfeer oo kamida isbitaalada ee waaweyn ama isbitaalka ugu weyn ee qalabka ugu macquulsan ee dhinaca caafimaadkuna u yaalo ayaa ay suuragal tahay in wax laga qabto haddiise wax lagaga qaban waay waxa loo qaadaya dhinaca dalka Turkiga halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu la tacaalayo mas'uuliyiinta loo xilsaaray arrinka ama kiiska iyo waliba siidaynta Mukhtar Robo Abu Mansur musharrixii hore ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawshooda sida nalo xaqiijiyay waxa ay bilaabi doonaan maalinimada in barri ah hadii aanay wax kale soo kordhin waxana qorshuhu u yahay marka ugu horeysa in xaaladiisa caafimaad lagu sameeyo baaritaan gudab ballaaran oo dhan walba laga baarayo waxa jiray xilli uu cuntada joojiyay oo gabi ahaanba oo cuntada ka go'ay ama ka soomay balse waxaan filayaa ugu dambeyn in lagu qanciyay in uu dib u bilaabo cuntada balse waxa jiray xanuuno isa soo taray oo marba marka ka dambeysa in uu la sii cuslaanayay taasi oo keentay in uu markii dambe ama ugu dambeys uu dhulka ku dhaco wareysi ay horey ula yeelatay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da ayaa Mukhtar Robo Abu Mansur waxa uu ku sheegay inaanay jirin wax dambi ah oo loo haysto wax maxkamada oo la keenay iyo haba yaraatee ee wax macquul ah oo xitaa loo sheegay in uu ku xidhan yahay balse waxa uu sheegay in uu xidhay oo uu u xidhnaa Fahad Yasiin Haaji Daahir agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu ku eedeeyay in uu isagu yahay shaqsiga in uu u xidhan yahay ee aanay jirin wax dawlad ah oo uu u xidhan yahay si kastaba ha ahaatee Mukhtar Robo Abu Mansur oo ku dhawaad muddo 4 sano ah in ku xidha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya wax maxkamadana aan la soo taagin marar badanna ay ka hadleen xildhibaanada iyo waliba odayaasha dhaqanka iyo beesha uu ka soo jeedo in hoggaaminteeda kala duwan ayaa u muuqda ugu dambeyntii in uu helayo furdaamin in laga furdaaminayo xarigii uu muddada dheer ku xidhnaa waxaa xusid mudan in mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu saxaafadda la hadlay sida aan filayo laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ayaa waxa ay sheegeenba in uu jaamacad ku dhigto oo ay tahay in meesha uu ku xidhan yahay xarun jaamacadeed halkaana uu ku barwaaqaysan yahay wax walbana uu ku haysto aysan na jirin haba yaraatee ee wax uu tabanayo ama wax dhibaato ah oo uu la kulmay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba intaasi ayaan ku soo koobayaa wararkaasi koobna ee ku saabsanaa magaalada Muqdisho wararkii ugu xiisaha badnaa ee naga soo gaaray saacadihii la soo dhaafay waa Galada Xasan oo idin leh tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga fi amanillah.